kamar mahadnaqaya uqashan iyo odayaashan iyo madaxdan iyo wax garadkan beesha Biniin Axmed ee halkan fadhiya mahadnaqaya aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo goobta lagu yaqaanaa wixii khilaaf ahee dhex gala ama bulshada ama dhexdooda gala inay si wanaagsan u xalliyaan waa gubannimo. Waan idinku naqaanaa runtii wixii khilaafi dhexdiina yimaada ama qofka idinka tirsanee ama cid kale ha ka cadhoodo ama idinkaa idinka cadhoode inaad sidan oo kale u xallisaanna waa arrin laydinku yaqaano. Waa calaamadaha goobta weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wuxuu kaloo reerkan Biniin Axmed ka mid yahay tirarka waaweyn xisbiga kulmiyuu ka mid yahay. Taana waa idinka mahadcelinaynaa waxqabadkiinna iyo taageeradiina xisbiga iyo ku tiirsanaanta xisbiga aad ku tiirsan tihiin iyo shaqadan iminka aad soo qabateenba intaba waa idinka mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baad odayaa iyo dhalinyaro iyo haweenba aad u mahadsan tihiin guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan u dhaafayaa Deeqo Weydaar oo ah sarkaalad ka tirsan xisbiga kulmiye aana guddoomiye ururka NOW ahna xubnaha ugu waaweynee ka tirsan xisbiga kulmiye. Waxyaalaha ugu sareeya xisbiyada waxa weeye waa golaha dhexe iyo wixii la mid a markaasoo ay noo haysay shaqooyin fara badan kuwaasoo runtii si wanaagsan oo sharaf iyo karaamale ay u haysay ayna ahayd runtii dadka ugu waaweyneed ama tirarka xisbiga ugu waaweyn gobolka Togdheer ay ka mid ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxqabadkan iyo hawshana wax laga qabtay. Bani aadamkuna wuu cadhooday, cadhadu waa wax jira wuuna ka soo noqdaa. Marka waxa weeye cadhadaasna lama odhan karo qofku muxuu cadhooday, laakiin waxa weeye qofku inuu dadkiisa maqlo oo cadhada ka soo noqdo ayaa muhiima. Taana deeqaan uga mahadcelinaynaa cadho kadib inay soo noqotay xisbigeedii iyo madaxnimadeedii iyo haddii alla ka dhigo shaqadeeda ay dib ugu soo laabatay baan uga mahadcelinaynaa. Waxaanu kale oo haddaanu nahay gobolka Togdheer aanu iyaduna ballan qaadaynaa deeqi inay shaqadeedii dhinacii xisbiga iyo dhinacii ururka NOWba aan rajaynayo inay sideedii uga shaqayso uguna soo noqoto haddii uu khalkhalgalana khalkhalkii aanu ka saari doono insha allah kana howlgeli doono. taasuna waa intaa. Waxaan ku darayaa abaar baa ka jirta waddankeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta ilaahay inuu naga soo jeediyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland ama dadka islaamka ahee muxsiniinta ahee waxbaxsada meel kastoo ay joogaanba hadday waxgarad tahay, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday mutacallimiin tahay, hadday haween tahay, hadday dowladda tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday saxaafadda tahay, cid kastaaba in loo gurmado oo wixii la qaban karo la qabto inagoo ilaahayna la kaashanayna waana loo gurmaday runtii oo sida wax laysu taray ama gaar ahaan ha noqoto ama guud ahaanba qaranku uu gurmaday guddiga abaaraha iyo cid kastaaba siday u gurmatay iyo tijaarta dowladda waa la gurmaday. Gurmadkii waa in lasii labalaaba waayo abaarta roobo da'a mooyaane way sii kordhisaay ma yaraanayso. Marka taana waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo ugu baaqayaa in gurmadkii si degdega dib loo sii labalaabo iminkaba shaqadu way socotaa. Taasuna waa intaa. Waxaan kaloo u dhaafayaa waxaa jirtay beryahan horumarka waddanka ka socda inay dad fara badan oo kasoo horjeeda ay jiraan. Taasna waxa weeye qof kastaaba dareenkiisa hadduu kala garan waayo waxtarka iyo waxyeelada waxa weeye iyaduna waa wax qofka bani aadanka ah dee dareenkiisu ka maqan weeye. Marka taana waxaan leeyahay horumarka waana soo dhoweynaynaa waana taageersannahay. Wax kasta oo horumar aanu isleenahay waxbaa kusoo kordhaya waddankana dee waa nagu waajib inaanu taageerno. Waayo dadkan wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, dhaqaale u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay. Waxyaalaha iminka socdo dhanna kulli waa wada dhaqaale iyo horumar iyo waxqabad. Waad arkaysaayo idaacada adduunka oo dhani beryahan dambe waxay ka sheekaynayeen ama ka hadlayeen horumarka waddankeenna ku soo kordhay. Taasna waa in qof kasta oo caqli leh uu soo dhaweeya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saxaafadda oo runtii hawlaha socda hadday abaar tahay iyo hadday hawl kale tahayba si wanaagsan uga qayb qaata dhallinyaradan oo sharaf leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.